warfaafinta ama telefishinada iyo si guud ma taqaana marmar hadalka iska lahaa ka xumay bacdayn arrimaha ka dhacay galmudug ama gaalkacyo dadka soomaaliyeed oo ku dhintay aad baan uga xumahay, waana ka tacsiyeynaynaa dadka soomaaliyeed oo maalin walba dhimanaya, qaabdarada ku dhimanaya, iyo maamul xumadayna ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa insha allah ama dowlad goboleed ha ahaato ama dowladda dhex ha ahaatay dadka soomaaliyeed in insha allah wanaagooda iyo nabadooda laga shaqeeyo, dhiiggooda la badbaadiyo, sida wax looga qaban karo ha ahaato midda ka dhacday galmudug, ha ahaato midda ka dhacday meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, ha ahaato midda guud oo dhacaysa. Intaba waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay insha allah dadka dhintan allah u naxariisto, dhibka mataqaanaana insha allah in dadka soomaaliyeed isdaweeyaan oo laga hortaga dhibka dhacaya, loogana tacsiyeeyo dadkii laga dhintana ilaahay samar siiyo, kuwii dhintana allah u naxariisto. Intaysan soo jeedinay dadka galmudug, waxaan u sheegaynaa dhib xal maaha dadka soomaaliyeed in dembi laga galaa ma fiicna. Dadka ayaan soomaaliyeed la dilin, dil xal maa guulna lagu gaari mayo. Guusha iyo walaalnimada ka fiican iyo ehelnimada dadka soomaaliyeedna meel walba wada jooga. Haddaad qof meel ku disho oo dhib ugu geysato, meel bay wax kugu yeeli kartaa. Marka ayaan dadkana dhaqan xun iyo dhib loo horseedin, waxun ayaan mataqaanaa wax laga aan lagu dhaqmin dhaqankii fiican. Arrimahaasu sidaan maqashiisana middaan hadda warbixin fiican kama hayo, laakiin midda kaleeto waxay markii hore ku dhacday si legleg jansa, si aan ku talagalahay inay ku dhacdo saan maqlay. Laakiin hadda middaanu say u dhacdaba waxa weeye dad badanna way tahay, xog fiicanna kama helin. Laakiin waana ka tacsiyeynaynaa dadka soomaaliyeedna, waxaan leenahay dil xal maahane in la wada noolaada, xalku ku jiraay dadka soomaaliyeed aan la dhibin oo la dilin. Dowladaha ama dowlad goboleedyada ama dowladda dhexena inay dadkooda iyo dhiiggooda ka shaqayso sidii wax looga qaban lahay, ammaanka looga shaqayn lahay, cidda dembi gasha wax looga qaban lahay. Waa ka sugaynaa. Aad ayaan u mahadsantahay.